warsaxaafadeed kan ay si wada jir ah u soo saareen shirkadaha Telecom, Somtel iyo sidoo kale ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ee Sato ayaa waxa ay ku taageereen wax ka bedelka iyo kaabista ay golaha wakiilada Somaliland ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta Somaliland. Warsaxaafadeedka ay soo saartay shirkadda Telecom ayaa u dhignaa sida tan: shirkadda isgaarsiinta ee Telecom waxay bogaadinaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland talaabada ay wax ka bedelka iyo kaabista ay ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta Somaliland ee xeer lambar 2012. Isbeddelkaasi oo ka turjumaya mabaadiida suuqa xorta ee dastuurkeenu jideeyay, waxaanu u aragnaa talaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarreynta dastuurka sharciga iyo horumarinta dhaqaale iyo tiknoolajiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Warsaxaafadeedka ay soo saartay shirkadda Somtel waxa uu dhignaa sida tan: shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay si weyn u soo dhaweynaysaa una hambalyeynaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland talaabada ay maanta wax kaga bedeleen xeerka isgaarsiinta Somaliland ee xeer lambar 2012. Isbeddelkaasi oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka kana turjumaya mabaadiida suuqa xorta ah. Waxaana sidoo kale u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarreynta dastuurka iyo horumarinta dhaqaale iyo tiknoolajiyadeed ee Somaliland. Warsaxaafadeedka ay soo saareen ururka Satona waxa uu dhignaa sida tan: ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ee Sato waxa uu arkaa go'aanka wax ka bedelka xeerka isgaarsiinta ee Somaliland ee xeer lambar 2012 ee golaha wakiilada uu yahay mid ay dani ugu jirto suuqa xorta ah. Isgaarsiintu waa isku xidhka waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. In la helo fiber optic ay shirkaduhu u siman yihiin waxa uu keeni doonaa in uu kobciyo awoodda tiknoolajiyadeed ee shirkadaha waddanka, inuu abuuro isku xidhnaanta waddanka oo dhan, lagana soo kaban karo cillad kasta oo timaada, in ay yaraadaan khasaaraha badan ee shirkadaha kaga bixi jiray tiknoolajiyada isku xidhka sida microwave-ka oo qiimahoodu qaali yahay. Sidaasi darteed waxaan u aragnaa go'aankan mid loo baahnaa oo ay dani ugu jirto cid kasta shirkadaha qaranka iyo macaamiisha waana mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya suuqa xorta ah. Go'aankani waxa uu ka dhigi doonaa Berbera inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaarsiinta fiber optica ee Bariga Afrika. Allah mahadle. Xariir Koosaar Televisionka madaxa bannaan Star TV, Hargeysa.